kulankani oo ahaa mid si heer sare loo soo agaasimay ay ka soo qayb galeen mas'uuliyiinta sarsare xisbiga muxaafadka ee kulmiye xubno wasiir ah iyo xildhibaano oo dhamaantood boor ka caayay musharaxa madaxweynaha gudoomiyaha xisbiga kulmiye majaahid muuse biixi cabdi ayaa habeenkii xalay ahaa lagu qabtay hotel balaasa ee magaalada burco waxaana madashaasi soo buuxdhaafiyey badiba haldoorka gobolka togdheer qaybaha kala duwan ee bulshada burco mas'uuliyiinta degmada iyo maamulka gobolka togdheer waxayna dhammaan dadkii burco ee kulankaasi ka hadlay ku dheeraadeen taageerada la xad kale ay u hayeen musharaxa madaxweyne ee xisbiga kulmiye mujaahid muuse biixi cabdi waxayna sidoo kale waftiga dhankooda si weyn uga mahadceliyeen bulshada gobolka togdheer soo dhaweyntii aan loo kala hadhin ay u sameeyeen musharax muuse biixi iyo waftigiisa waftigana waxaan leeyahay halkan waa gurigiinnii iyo baradiinnii iyo beydkiinnii sidaa iyo si ka badanba in laydinku soo dhaweeyo waa mudantii waxaa halkan ku diyaara guddoomiye musharaxa madaxweynaha waxaa kugu diyaara halkan beerihii burco oo dhan caawana way ku dhan yihiin halkan dadkan gobolkanu waa ku soo dhawaynayaan waa ku dooranayaan diyaar bay ku yihiin waxaanu marka hore idinka mahadlaqaynaa soo dhaweyntii wanaagsanayd ee qiimaha iyo daayaha lahayd ee maanta aanu soo dhaweysee waxaan u soconnaa waxa weeye waa wacyigelinta dadka inaanu ku wacyigelinno inay isdiiwaangeliyaan waxaan idinku bashaaraynayaa reer burcow ama berberaa baabuur ka soo raacaysayn ama hargeysa waxaan idinka ballan qaadayaa madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliland uu ka qayb qaadanaya mudane axmed maxamed maxamuud siilaanyo sanadka ka hadhay inuu garoonka burco uu furmo ee diyaaradaha jamhuuriyadda soomaaliland waxaa kaloo yeenaa ilaahay mahadiya wixii soo dhaweyn iyo gurdan iyo fardo iyo gaadiid iyo dhallinyaro iyo kuwa dusha laga saaran yahay iyo baabuur isdhinac gamaana gurdaynayay alxamdulilah rabbilcaalamiin deera deera ma hirdiin qof dhaawacmin lama sheegin wax alla wax dhacay waa wax ilaahay loogu mahadnaqaayo annaga lafteeda waa ducaysnay baan dee isleeyahayo khayr baan wadna khayr waxata diiwaangelintan caawa halkan aynu joognay hawshani waxay ka bilaabmaya ololihii doorashada waxaanu tartami doonaa xisbiyo badan dadka marka codka la tirinaayo xisbiyada kale iyadana marka lagu tartamo gaar ahaan galbeedka waxaan rabaa inaan dheeraan doono codka gobollada bariga gaar ahaan ka gobolka togdheer sida maanta ee cadaad xabiib ciga xasan universal tv magaalada burco